اللي بانا كميدا هكولها وكيلة السومالي لان لغانا صدورتي قوبل كسناك ايا سيك ادقوغا هدلاي ديل كراعي ديك مدى عيلافويني وحانا حل بانا دوباقو درير حكومة السومالي لان وحانو آدوغا حونا هاي ديلال كسو نغنغونا ايا اي شعبكا مساكين تا اي ريرميقا اي علادها ياباروهو ان افايين مالين والبا حكومة دي بولسكو ايديك سانيان رساس نول نول كونة ديليان dabeedna arinkaas in aan cidna waxba ka qabanayn lagana garaabaynin runtii waxay ahayd in shalayto ayaa ciidamo hogaysan oo RRU dahay ka bixin digmada Ciirafoyn waxayna u bixeen dad reer miyi ah oo xoolahooda daaqsanaya miyigoodana jooga halkaas oo aanay cidna soo weerarin oo aanay boolis weerarin dagaal soo qaadin cidna aan la dagaalamaynin iyagoo baradooda iyo guryahooda joogan intii loo yimi la baxsaday rasaasna la dhacay ku dambeeyayna uu shalay ku dhintay ilaahay uu naxariistee abokor Umar Ali ayuu ahaa waxa ka horeeyay afar la mid ah oo isla reerka ah oo lagu kala dilay ceyriyan darar weyne cilif weyn iyo ka u dambeeyay shalayto lagu dilay magaalada leh qalloocato waxaanu dawladda ka sugeynaa in waxaanu daashaday in ay yiraahdaan baaritaan ayaa la sameynaya waxna aanay ka soo baxaynin baaritaan kaasi waxa ka soo baxa waxa ay iyagu jecel yihiin oo ah in marxuumka ayaa khaldan ahaa isaga ayaa hubaysnaa isaga ayaa no soo weeraray war ninka lagaga duulay Ciirafoyn 40 kilometer loogu tagay gurigiisa isagoo jooga la baacsaday oo rasaas la dhacay oo meedkiisii la soo qaaday ninkaas ayaa gardarre sameeyay mise ciidamada halka ku duulay oo ugu tagay ayaanu qabnay inay gardarrada leeyihiin ee baaritaankooduna wax qallaalay wax natiijo wanaagsan oo ka soo baxayna filimaayo waayo waxay oranayaan oo kaliya waba hadayba qaataan oo yiraahdaan anaga ayaa dilay laakiin anagu saaka waxaanu u taaganahay cadaalad baanu ka doonaynaa cid waxaanu dawladda ka sugeynaa waxaanu daashaday in ay yiraahdaan baaritaan ayaa la sameynaya waxna aanay ka soo baxaynin baaritaan kaasi waxa ka soo baxa waxa ay iyagu jecel yihiin oo ah marxuumka ayaa khaldan ahaa isaga ayaa hubaysnaa isaga ayaa no soo weeraray war ninka lagaga duulay Ciirafoyn 40 kilometer loogu tagay gurigiisa isagoo jooga la baacsaday oo rasaas la dhacay oo meedkiisii la soo qaaday ninkaas ayaa gardarre sameeyay mise ciidamada halka ku duulay oo ugu tagay ayaanu qabnay inay gardarrada leeyihiin baaritaankooduna wax qallaalay wax natiijo wanaagsan oo ka soo baxayna filimaayo waayo waxay oranayaan oo kaliya waba hadayba qaataan oo yiraahdaan anaga ayaa dilay waxaan maraynaa ku dhawaad 10 qof wax dhintay iyo wax dhaawacmayba oo baal marsan labadii booleed markii hore aanu aan istilayay ee arrinkooda ay ciidanku meesha u tageen war ciidan xabadii uu taagaba qof ku dhufanaya anuu ma garan karo ma tadkiska ciidankeena ay ka mid tahay intay dad madax qofkii madaxa qaadaba in xabadda madaxa laga dhufto ma garan karo halkana lagu laayay laascoonood baa lagu laayay burca lagu laayay waxa weeyaan war ciidanka qaranku muxuu abuuran yahay ma inuu dadka laayo uun muxuu kaga duwan yahay adarkii maxaa loo jiray koofiid astii waysan jiray maslax maxamed siyaad barre ma garan karo wuxuu kaga duwan yahay muxuu kaga duwan yahay kii loo jiray dabargoynta saaqay halkan joogi jiray ma qabo in ciidanka qaranku uu sidaa u adeegsado waxaan aaminsanahay waxa soconaya oo dhan waa gef waana badheed waa wax ay xukuumaddu kula socoto waxaanu rabnaa waan soo jeedinayaa waan ugu baaqayaa bulshada deegaanadaas inay soo baxaan oo hubiyaan inay soo bixin ay hadlaan oo ka soo baxaan garadag oo ka soo baxaan fadhigaab oo ka soo baxaan darweyna oo ka soo baxaan ceeriyaan oo ka soo baxaan ceergaabo oo Ciirafoyn inay soo baxaan oo ay hadlaan oo ay oo aanu wax dhimaanadiisii nahayna waxaan filayaa inay arrinka halkoodii ka istaagaan oo soo qabtaan cidii ugu dambeysay gacanta geysatay hawsha inaanu halkeedii iyo nabadeenna aynu inagu waayo cid kale oo aynu maanta nabadeenna ku hadlaynaa ma jirto cid kale oo aynu nabadeenna uga martin noqonaa ma jirto waxaan qabaa inaynu isugu nimaadno xildhibaanadeenna gaar ahaan xildhibaanada gobolka Sanaag cuqaasheenna waayeelkeenna inaynu arrinkaana isaga nimaadno wixii naga qaldamayna aynu dib u saxno ayaan iyadana soo jeedinayaa waxaan leeyahay oo aan mar labaad ku celinayaa xukuumadda waxa looga baahan yahay
إني سوق بتو عدي دلال كاس جيستي أو أي باريتان مريسو قرصورك عيد مدو إيه حرام ت عيد مدو محيو سميسيهين سؤال شو بحرين ليش ودي واتا وحيو سميسيهين إني عيدا كنا حقي سي حرمة أولى يا مريان دتك الشعب كنا حرمة أولى يا مريان قرصورك عيدنكو واحد شرتي ما عنده واحد بجيست قرمقل كسر سن دعود دعود نين كورنيلا وعينا كسردون كقرن كا الله جوه هايستو لبا عشو تليفون كقبل وعي أو محكمة الله جو صاره الله جو حكومة وحنين شيء جيه غير عراق با أحد الصحابة بقول تجي طب هذا نوع حلايم صحابة وين وكبار صحابة كم رجوا جوا وينايا طب هذا نوع حيويديين إنه ابن عباس أبا فليا وحيويديين دخسية هدي أن دلو كفار جد ملي يقولي وعكويري ما أسألكم عن الصغيرة وأركبكم عن الكريمتي ما ها يجوي دين إنسان وحير دم بيوي ما هو سمين إنسان ورجل صور كغرن كأي عسكري ديشبلين أو كورنيل ركض سراكيشة ديشبلين لبا عشان مسد عشان لو أقول لا محكمة لا أقول حكومية محو أركي وعي إذا ما ضدك الله ينا يمحو شيء جوا شغله ورجل صور كغرن كهيا رجل صور كعيدن كهيا محيطة شغله حرام تقرن كويس محيطة وحن يلا نو شيءنا أو نو نو شيءنا قرصور كي حرام أنت إذا ما ضل إن الواجب كذا جوتان إن يقرن كان شغله أو حل سارين هيان إن يسوع أركان إن يليين مدح بنادي قرصور ليين إن شغله ذا جوتان إن يسوع قبطان أو راديان شن تاسي دل يعدي كدم بيسي أو يسوع قبطان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ناصر عبد الله ينفرسل تي في مجلة هرقيساء.